وريالين ابسلوتي مدحوينها ما في عمك عيالك وبدا ابسلوتي مدحوينها لو شغاله يا نيكي الرماح يا ونقصاري نيكي الرماح وراك وحي قدر الرماح هو ريتاير ونغوري وحي هو فريسر يا اي وريتاير وانا مدحوينه شغل في عمبو هيا وين قرار الدرود هوسر مدحوينه نقصارا وغوري يا كبرعو كهرجيسة حلي بار وين دورة هوس مدحوين هناك صار يقرا ويلي بكبر عتشو قام مدحوين وحنا كوشي قنا نقول فقاي نايم بكا مدحوين هاي قام موسب به عبد وحنا شي قنا نكبر عتشو قام وين ديك صارتا وين ديك صارتا نيكا سو حالا نروح كلوغي بشر تقرا وابا كبر عمو يقول انت ايفن ماشي سومالان laga hadlay ee la yiri Soomaaliland go'risitaageeda gurigiiba ca jaban uu dhisi karo ay uu dhisi karo ay garoonkii burco uu dhisi karo ay waa midna qurbiye oo waxdada madaxweyne garkaanu ku haysan ka horta naga rid burco jooga ka naga rid madaxweyne ka burco jooga heer binin ee habar jecel naga rid nin dambo habar jecelin ayaan ka noqonin madaxweyne yaanu ka noqon dhulbahaadda lagu soo bedel dhulbahaantii gursan geliya kuwaas wadanka hagaajinayay naga laga ilaaliyay nin reer burco oo dambe wayna ka dhigtaa dhulbahaantii this time xilliba aan maartay dowladda hoose si ta kasarka dhulbahaanta nooga dhig burco please madaxweyne wax barayaanay because burco waxa dega madaxweyne tan dhulbahaanta waa degaa هذا حالي وكب بربري لكن دي إن اللي يبتدي بقى النهاية الله دي مدح وين لكن نك وريها وري سنة يا وابها الآن قرن مح نك رمح وري سنة وحب هيهم ورياش الصومالي لان بولتسكودو ما كراي بولتسكودو وحوى يمكن مرة ده يسكت سوقه ترى يسكون ميكلين marka madaxweynuhu waxa ka salaaya in wariyashaasi iskuul bay u baahan yihiin waxyaalo laga hadlay waxyaalo laga hadlin baa jira waxa ku leeyahay madaxweynaha waadiga uu maartay la shaqo u waday ee la shaqeynayay mees laysan buu ku leeyahay bal aqal xumada ka warama waa meerta buu la leeyahay meerta weeyaan waa rutiisa ninkaas hadlaya waa meerto xilku toddoba sano hayay waa meerto marka baanka afka dheer la maartayna wariyaha kaa horta waaban daliilay anugu ninkaas wariyaasha ninka haysta waxa lagu leeyahay barwaaqa haystee ninka wariyaartana barwaaqa waxa ka codsanaya ninka wasiirka ina barwaaqa haysta wariyaasha haysta ee bibi londonna khaarijiyey waxaa ka codsanaya ina barwaaqo maadaama wasiirka ina barwaaqo haysto qolooyinka wariyaashoo dhan war waxaad fahmayna shaqada ka saar baan ku leeyahay wixii kalena waa inaad iskuul dirtaa dee iskuul waya bartaan oo ay bartaan siyaasadda lagu hadlo ee maaragtay layskama nacnacleeye ninka hadda wariyaha hadlayana isagu waa inuu aada noqdaa wakoosax weeye siyaasadba ma hayo waa meerta la leeyahay magasu leeyahay waadigii ololeeyay xaq buu u leeyahay dee la ololeeyo dowladda markaa ku jirta xaq bay uleedee la ololeeyo xaq bay u leeyahay dowladda kulmiye wixii ku jiray ee dowladda ku jiray oo dhan inay u ololeeyaan muuse bixi xaq baa loo lahaa ololahaas wayna xaq baa loo lahaa marka waxa weeye wariyahaas hadda hadlayay horta shaqada way laga saaraa sota waa wariyaha had iyo jeer ka xun Soomaaliland horumarinkeeda oo dhiilgareeya waxba xusbiga wadan inuu wariyahaas yahay ama qoladii asaga inuu yahay ma fahanteen hadda waxba sheegi mayne marka wariyaha hore shaqada laga eriyo wariyahaas waa wariye dheeraad ku aan wariye hadda wax wareysaday ilbaxbu iska dhigaya wariyaasha Soomaaliland waxaan ku sii nacay oo kale odaygii dabca seer ee waalaa ee waxu dhinaayeen ay tii microphone soo qaateen kabarad ay kule dabca seer bal wareysaayna wariyaasha Soomaaliland madaxweyne way laga fiirsadaa oo wasiirka haystaa eena barwaaqo meeleeda waynu ka fiirsadaa wariyaasha iskuul bay u baahan yihiin war ruuxi cabdigodoro kabarad qaadato dadka wareysatay wariyaasha Soomaaliland horta marka anigu idin sheego waa wariyaal dheer ah waa wariyaalaan siyaasad garanayn waa wariyaalaan garanayn meesha tahay wariyaha Australia wariyaashan soo hadlin oo la siyaasadayn oo siyaasad baad ku dhex jirtaan ood ku mamarquu
كوداني سياسات بس كل حشرتان ما تهدين وريال خاصة أو يدبيننا وريال وحدين سياساتكم من المي وريال وحدين قبيلكم من المي وبيال وحدين وريال وحدين حقيقة كهدين وريال وحدين استبرينا طارو لي شقيعي وحلا لوحي بك وريا كتشرة دولة محتي فرينا كدولة وشقينا iskadu magax banaan way tareen la galiya wixii xulo shaqada laga saaro aad laga dhiga qabiil maaha nijaalaysi maaha waxa weeye dalka la badbaadinaya Soomaaliland badbaado uma haya wariyasha maanta ka taagan dalka waa wariyaal aad xun oo dhaliilkooda aad u badan tahay oo ka soo horjeeda Soomaaliland iyo madaxweynaha umada Soomaaliland ka soo horjeeda oo dhuusa yaro aan husan wariyaha wariyasha markay wax sheegayaan waa la baada degaa waa la hubsadaa la hubsadaa la hubsadaa kadibba wax la sheegaa wixii aad soo cadisad abruuf haysatid laakiin adoo bilaa abruuf ay rabta khabaradeeda war beer ka sheegtid fakali idiyad baa tiini wariyasha Soomaaliland dowladda Soomaaliland waxa doonaya nimanka u sareeya wariyasha dhiga laga dhigay mas-uulka wariyasha ma aqaan ku yeelno inuu barwaaqayayo ninkii kale war ma aqaan sala igu weyna barwaaqo leegu yiri weynu shaqadan dadashay wariyasha wasiirka wariyasha waa in xaafada loo xirsaaray wasiirka xaafada meel ilaada warrimaya waxa raba wariyaal computer dhex yaalo office weyn leey oo tii soo kala jira oo newska hayaan hadda soo dhigaya oo saame qabiil ku shaqeynayaan oo Soomaaliland ku shaqeynayaan wariyaleen haddii islaani meel ku xaartay weyna soo qoraan dee haddii islaan meel lagu dilay weyna soo qoraan wariyaha buu ku leeyahay shaqada maxaa lagaaga saaray wadiga u hiililayay u ololayay maxay tahay shaqada maxaa lagaaga saaray ma islaysan kelmadda sabab kelmad meesha qabataa kelmadda ninka la weydiiyay kelmad meesha qabataa maaha waa kelmad qalad ah waa kelmadda meesha qaban meeshan waa wareegto shaqada miyaa lagaa joojiyay ba qof kale lagu beddelaa what you doing in your life now maxaan qabsanaa sababka shaqada lagu beddelo ma beerelay baad noqon ma businessman baad noqon ma adduunka u talaabi maxaad qabare way kula gudboon su'aalaha ma weydiin su'aaluhu weydiiyey waa nin bukani ka wariyay su'aaluhu ninka ma weydiiyey ramaad uu weydiiyey ramaax uu weydiiyey ma oran ramaax shaqadii waa lagaa fadhiisiyey oo barnaamij saab kale lagu soo bedelay oo xaaladooda madaxweynihii dad badan buu risaaladii u bedelay oo dee ninkii wuxuu ku leeyahay waa meerto toddoba sano fadhiyay nasashaan u baahanahay ninkii wariyaha wuxuu ku leeyahay madaxweynahaas laysan waa adiga oo ololeynaya waa wariyahaas ma aragteen waa madafaka ana sheegay imkii oo xaqiiqda ka hadlayay waa wariye edab daran waa wariye rabeen shaqada laga saaray wariyaha uma qalma shaqada iclaabi ku yaa uma qalbo baarka xulo markuu hadlayna aad u dhawaaqaya ee slowliga u hadlin ee sabacadda sudhagaha ka hadlayso bedow weeyaan ninkaasi ever he don't know how he talk soodkiisa oo dhan fooyinkiisa oo dhan buu baaxka keenaya sidii ay cabaadaya dhegaha ayuu kaa ridaya markuu hadlayo uma bisla warininimada waa reer mi marka waxay su'aalo inuu weydiiyey ramaax uma basalbat ma beerelay baad noqon ma dalkaad ka dhoofi ma businessman baad noqon ma shaqooyinkan caadiga publicaad geli maxaad qaban doontaa lifekaaga laakiin wuxuu la soo istaagay ma madaxweynahaas laysan waa adigu ololeynaya halkaa maxay ku taalaa qabiilistii ruuxanikaasi anu Soomaaliland mustaqbalkeeda ka fikirayn uu qabiilista yahay rutaan ugu sheegaya maanta wariyaasha lagu fiirsado wariyaasha Soomaaliland ee suwaalka isku dhajiyey ee waxay kala ogeynaanay jirin Soomaaliland waxaan u sheegayaa madaxdeeda wariyaha weyn iskuulo loo galaa iskuulaha loo galaa wariyanimada kamaradana duusan iskuul baa loo galaa la iskuma galo wada karan joogno hilibka iskuul loo galaa wax kale iska daa lixeed waxaa loo galaa 3 week iskuula hilibka saa loo qalo iyo saa loo jirjaro war waxaan iskuul loo galaa duu kuma jirto marka wariyaha Soomaaliland ama tiifiga baada tiifiga ama isbaxaysiga tiif hawada u baxaysa waxaa loo baahay tareen in la geliyo waxaa loo baahay meel qurux badan loo dhiso oo leeyahay gurigaas oo meeshaas waxay ofisyadoodii meesha wariyaha ma baanteen saar caalamka de ka socota because we don't need wariyaha xun oo qabiil ku shaqeynaya wariyaha xun caloosha ka buka
وريحولو كفكرين دلك سومالي لان وشدد سؤال شو لك ويدينا يعني سؤال أبسلو تقالة ضي حايد وسؤال مناسبة دا كل مناسبة دا حايد بيهد رماح سؤال شو ويدي سؤال رماح واني سو شقي واني سومالي لان دي واني كفر يسا شقي دي سوى لان وحكولي ووريكت مكولي رماح ووشيكي ولو ووريكت اللي مقصولي مدحوين حاس ليسان وادي قولو ليني ورولي قورما لقيمي هاوس دي فاكين قبيلي ستاعت عيب وص قورما لقيمي ورولي هي قورما لقيتها وركا مدحوين عفنية ماشا لدور تاي قبيلي ستاحب باتاي وريييو فاك يو بان قولي هاي وكيس بلاك من بلاكاس وروح حاسا الدولة دي كده عيبان عيسا انتي كامرات سوقاتان الميل سلسو تاقان What are you fucking idiot? So ash kuma sabsan meesha kuma bananaan aad ninka weydiisay. So ash waxa ay ahayd shaqadii ma kad ka fadhiistay what you do in your life? Hagaad aadaysa what you do in your daily life? Fucking idiot baa tahay. So ash the way dilayd waxa ay su'aal aad u macaan. Laakiin su'aash the way dilay fucking way qabyaaladay sanad. Waad fucking waxa ay stupid baa tahay shaqadan waa laga fadhiisanaya. In aad waaf dheerad shaqada waxaa laga saaray madaxweynaha markii wadigu ololay inay madaxweynaha islaysan shaqada sameysa ku banaanay wadda iyo ololaysid oo dadka in la isku bedelay tahay saxaq ma hayn dadka la doorto oo loo doorto dalka Soomaaliland ma inuu qofku foreema meesha fadhiyaaba 7 sano ninka fadhiyay marka xaq waxaa loo leeyahay in la siiyo chance dadka kale waxay ku gaadhay horumarka Soomaaliland ayay ku gaadhay ciidadan raali ka hadal because waan xanaaqay ninka hadalkiisa ka xanaaqo boqor jeero hadalo horar u fiirsay ninkaas ku hadlo horta ninkaas waa wariyahan aad ugu fiirsaday waa wariyahan aad xul aad ba ninka ugu fiirsado hadalo badan oo ku hadlo waa wariyahan aad u soo hadalkiis marku hadayna voice-kiisa aan is dhegaysano dadka degaa ka rida وسمعت أي حوم أفكي صنع نقوها الله عروش صنع قيلا لغوا بحنا ورين ماذا you have to slowly مركز هذا السيد تدكو هذا الكامين وقالوا لكن دقيها كحمي ما يسيد تدكو معها مركز هذا السيد دقيها تدكو دريما إنه هو دي كروس سمعت هذا الكامين وقاد بد فويس كامو نيري هني هو ومتقان ورين ماذا مركز هذا السيد مركز لبعض كسؤال هدتكو ويدين سوى سؤال آدي وادو قال الله always waxa ku fiirsadaa niyo ninkii ramaax maanta wareysanayay nin qabiilistana waa tahay oo qabiil ku shaqeeya oo warinimada ku shaqeeya marka warinimadu qabiilka maaha jeclaysi maaha qabiilad ku maartay ku wareysid maaha marka maadaama qabiilka aad taagan tahay you have to inaad ka baxdo shaqada warinimada weeyaan oo aad cross case aad tahay adigu gabigaaga horta baad shaqadii laga saaro weeyaan anaaba ku dhicin oo ku dhacay أنا ka sheegay umada reer Soomaaliland aanu wani safar ka konka taagti wasi sadaq ka deem xadi soo wacaysa niyo telefoonada iga daayde in ma soo ay soo wiciin ma ka warramay dadana le deeri soo wac hay soo wiciin aanay le nima yoo dhiga reer Soomaaliland adduweena waxa ka jira waxyaala ka jira iliku ma fahasinadeen adweynaha waa aragtay in waalan oo mariyay jirjiran oo madariiq jiisan ee ku drogiska haa wad arkaan oo webiga agtiisa jiifa riba agtiisa ama badda jiifa ama sitiga meel adoo qof oo markaana booliisku yimaado ka kaxeeyaan oo cunto la siiyo waa aragtay laakiin walaalayaal innaga haddii reer Soomaaliland ka dhariyartiga soo jeerno waxay ugu badan dad waalan bay ugu badan dadka waxay ugu badan disability-ga waxay ugu badan dadka maari karma ta xanuusaray disability-ga iyo dadka walwaalan bay ugu badan okay wadabada ay joogna dadkoodu walwaala wax sariiqa maraya ma jirto shaaris wal bixiyay isagoo waalan dawadi salsiya kiriiriga saas dejinaya la siiya guriya loo sameeyaa waxba loo qabtaa dawladdu weli horta gacanta ku dhigtana ahayd laakiin musubixii cabdiwaxan ka cusayna madaxweynaha ayaga dadka disability-ga disability-ga iyo dadka walwaalan inaad nala caawisaan rabnaa oo aniga markaa imika noqdo dad baan u xilsaarayaa aniga dad igu kalsoonaan weyde oo lacagtii soo dirsan weyd soo dir weydeen waa inaad dad kale meesha dhignaa ood ku kalsoonaataan aniga dad igu kalsoonaan weyde waa dhici kartaa of course in lama yaabayo
yes you right ima taqaanaan inaa lacagta dhacaya waruma haysaan akoonbar magacayga ku qoray ruweyda cabdifaarax baa la yidhahda akoonkaas waxa weeye ka waxa weeye akoonka $3 dhigtayna $30 dhigtay $20 dhigtay $5 dhigtay waa sadaqa dadkiina ma fahanti akoonki markaa soo qoray aniga aqooni ma lihdin aqoon aniga mali laakiin akoonka dowladda saanigu imika u fikiray dowladda akoon iska leedan dhigayn ah akoonka dowladda ma aragteen oo dowladdu mas-uul ka tahay madaxweynaha inuu ku karaf garayna sanduuq baa leena madaxweynaha noo sameey sanduuqa uu madaxweynuhu inoo sameeyey ba waxaynu ku guraynaa lacagtaas disabilityga ah iyo dadka warwaalan weliba aynu u dhisayno guryo dadka warwaalan dhakhtar u dhisano dhakhtarkaasoo ah maxay ahayd toy waa saa idinku soo sheegay 12 qolo dumarka ah iyo 12 qolo ragga ah oo kuraas loo dhigayo oo buul ay ku ciyaarayaan marka qof kasta soomaaliana marka imika tago sanduuqa madaxweynaha ayaanu leenay sanduuq noo fur sanduuqa qof walba lacagtaa kusoo rido sanduuqa kii $3 ku ridaya kii $10 ku ridaya kii $5 ku ridaya wax weeye waxaan wax weeye waxa weeye waxaan wax qasab inaan intaa lagulada bixi maaha waa $1 bay dhihi haday kuu taala hadaad doonisa $1 anu sadaqadeeda sanduuqaygaasa dhiibaya iyo ilmahaygaba intaysan dhiibaya sababta waxa weye waxani waa $1 bay dhihi $1 bay dhihi glass coffee waxaan ku iibsanaa $3 ama $4 simbol aan rabta inii sheegaye glasska coffeega markaa $3 iyo barku iibsano dee qofkeenina $1 bay maalintii hadda siina waa $1 xoolabaha marka $1 bay day waxay idiin sameynayaa sanduuqa dowladda madaxweynaha ummadda somaliland ayaynu ku ridanaynaa waanaan u tegayaa waxaanan leeyahy sanduuq noo fur dadka dhimadka ah ee xaruunsanaya saan ugu rido anaan ugu horanaya lacagteeda ku ridaya maalinta saasta iyadoo americana sanduuqayga dollar americana ku ridaya marka walaal haddaad ku ridaysaan inuu maarata jermany $3 qof walba meesha joogo lacagteeda ku rido aniga americankay sanduuqayga wuxuu noqday $10 australiana $8 bay iga soo noqday walaahi bilaahi marka lacagtii meelkaa ku sadaqadaystay markaa dowladda anigana ma taqaanaan waa runtiina anagni ma aqaano uri inaan dhacayo lacagtita urursado sida dadka qaarkoodeedna meel kusoo taagayo you don't know me may fahanteen raqabad u leedihiin dadka xaqooda lama diido lagamana diidsiyo laakiin anigu waan isku kalsoonaya absolute waan isku kalsoonaya marka madaxweynaha u tegaya akoonkaasan furayna sanduuqa disabilityga dadka xanuunsanaya horta dadka xanuunsanayana ugu horeeya dadkan dee curyaanka ahi dee walaalayaal in gaadiyaasha curyaamintaa dowladdu gadooya horta dadka walwaalena suuqa ordaya derbiyada jiifa ede ceelo qodnay cidina u maqnayn ka horta inu ka fikirnaa fiican oo inu dhisano guryo waaweyn oo sanduuqaas imika markaa tagaa inoo soo furaya dowladda hawda ima la-aayina qof kasta somalilan markaa halkaa lacagtaa ku rido kow waxaan doonayaa dowladda ka codsanaya madaxweynahaygu imika waxa weeye bishii afraad buu gelayaa wax badan buu wadanka muu haysan laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga muuse bihi cabdi marka anugu qurbaa ka nimaadno anagoo daalan oo maalinkan maanta addaan oo jajaban baanu hargeysa kusoo degnaa habeen iyo labaa la seexda ama habeen baa la seexda waa laga baxa gaalaa la raacaa gaadhigaas wuxuu hadanaanu sii saxaynaa berbera berbera haddana kasii baxaynaa haddana naftu jecelle haddana sheekh baa doondoono iskasii seexan karnaa haddana barcaanu sii tegaynaa bar imisa cishaanu sii soconana madaxweyne madaxweyne waxaan kaa codsanayaa oo bliis aan bliis kaa codsanaya airbootka burco meel kasta airbood ku yaal kii boorame kii ilaascanod kii badhan meel kastoo airbood ku yaalo oo diyaaraduhu na geynayaan oo diyaarada yaryara inu baahan nahay oo ina geynayaan magaalo walba madaxweyne noo samaysan rabnaa tacab baan ugu hayaa weliba anu berigaa niimin hooyada baa layidhi way dhimanaysaa markaasaana trans olana ka tabi transit baaba dubay kusoo maray transit baa hargeysa ku maray anoo daalanbaa ka degay burco laakiin qasabkii ugu horreya waxaad markaa arkay riid telefoon ku qoran yahay oo leeyay telefoonka a lambarkasa lagala hadlayaa markaasa aada u raftay gowdhe magaalada burco madaxweyne markaanu kuu sheegaynaa madaxweyne noo sameeya airbod
ربوض وح خير ما كمور كان حد الدق دقن وقصة من مدح وين وقت ما بهاي سو حد واحد كان بدينا يسا بحلي ما نادي وحلاه وقت كان بوحي وقت كان بدينا يسا دوردي وقت كان بدينا يسا دوردي بصور السايم كا لكن مدح ويني نكس يا حدينا هاي نكنسي يو هاي كان يقو مدح وين نوصمة نوصمة هل كان نوصمة يقدر يتلفون هذا المايو ربوض أوري أوري ما تكبر عن نوصمة وين بك عصري قا لو سمي ديرك جيرك اللي جيرك اللي ديارة ده هو وين فرسانة ديارة ده دوك وين فرسانة مربنا مقالة برو إربود وين وجيد لي أوك عيال كوين مدح وين لو سمي حق بارو لينا وانو وين دوين هسمينا يا كبر برا بيتكسي وين وانو لو سمي برو حتى عن ماهي وجيد كيلي ودرتي ربر عنو حليشة يا فراولة بيرتا وقرويه جتشارا وربر عقاشك القرى أو وقفت الحرديك تي وضغطت الدوحي الدوحي يا ربرعو تجيني وذا قش ويا ربرعو ربرعو كك عفنيك ربرعو كك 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 عفنيك وين القش كقرطان ميو وين الناعي أنا قش كي يجري يا بيا هرتو كنت عادي نسجوج سام وحنا ربع بلا عادي لون صبرعو بلا عادو بلا عادي وبعين برعو ما قال ذي بلا عادي وبعين مركنا ربرعو قشك تساب قولي قرص بالدي قبضو واريك بريك تيجي ودك بالدي قبضو وتقصو جتان قولي قصو مساعد قولي قرص ساو قصو جتان نو نعم وانا هوك ما دو هوك هوك قد قولي قد هور تيسا وبلعت خنك تعال خاص وعيدا كوشو ما وكدا يا كان عادا بضانا يسا وبجيرمس كان بضانا يا وبكتيريا دا بضانا يسا وهاتشيني كان بضانا يا كدا يا بيها دادي ليسا المقالة دا كده يا كري عدد كسو ورورين ساندالكا وحنو باهني مدح ويني باور يرو كري عدد بوفسا كري عدد ورين سيبرو كري عدد وحنا قبو فيان مدح وينو بعد ده ديارة دي هميك يدو الهردان دقون لقبو فيان وين ودا ويلي قارين باور يرو باكي طول يسوك يرو دم دل بو فيو مدح وينو حنو باهني قشنكا عاشي تدي لكو عاشي تلو نحشوا قودي تلقوضو آش تدي سكو جو جو ريس سنا عربها قش كوب بعنا عاجد هو وين بارو بعنا مجال هذا برع مدح ويني وحرو بعنا باور تقش كجور مدح ويني لا بيع سمو رو بعنا مدح ويني برع وين بابا ده جرون كوب بدع عيال كرو بعنا مدح ويني وحرو بعنا ميلس بهر سرا وبرعو كوب بدع لو عيال يباسك بولكا ودلي رضا يدك عيال تاري كنت هني بني يسون بول تسوون بول كان نقص ويسك النور شيء كان سمعي بده حوينا جروك هك بده ربع هنا نور سمعيه سدك دقة والله ما كان بده حوينا ما قال إذا برع ويقولون تاي إن جروا بقى كبوحة وما قال ده ده بده حوينا سمعي لأنه كنت هتير سوقه وما قال ده برع وما قال هو حلا ده هاي يو حلا ده هاي يورانيا ورجعت تليفون كده بده حوينا وحكى عن سنة مسبيه عبد ما قال ده برع وما قال ده الكهد دبر كلاله الكهد دبر محاوو عن يورانيوم بكبوها بيه هذا يورانيوم بعيد كبوها مرحوم مقاعد ريتش كاحي مدح من هذا ما تدي يعني ده ما في أنا مقاعد تاجرين تها وتاجرين عيد برعو برعو وميرت تجارة عيد وحلا العيد ده وتمارتي لقصة ما هي مرايدها مدح ويني حكاة صلينا بليس أم بليس أنا ده البوت كنور ستيد مرايها برعو ستة كسر كتشوغان مدح ويني قبل شد وهذا قد تورتيد كو أرجس تورتيد كو أرجع وتورتيد كو بربرة تورتيد وحلا لو حس تكون صلاة مدح وين أنا قطورد دورد هون وسلام عليكم تدخلنا والوالا وين الدربية ذا كسيحنا ككحينا قفوا البقف كيس وذا رت الدربية ذا قفوا على الأرض يا مجرتو قفوا البريمور كنترول كالوقبتي فونا يسوق لي أنا تاسع وسام بيني كعد سريع وسلام عليكم تلفونك جودها يسوق لي والسلام عليكم ولي أنا وحنا كشرنا إيستركي ما عليك ما ترهب لا أنت ولا ليا المكي سوق الشو دخل مساكين تدري غير تهاجن قفل وين وسح القامة صدق ده ضبط سطان صدق ده وحيا رب ضم ببيسا تود السمايل أنت بقد هوسة بدعوينا عن قاعد سريع تود بقد هوسة تقولي ودي ستيد بقد هوسة ماك صوت هوسان بقد هوسة ستكسر كان سقريها ستكسر كودك السمايل العقد الدم يديك مسكاسي مدح ويني واو ذا توك
marka waxa ka codsanaya dadka masaakiinta ah ee qasoomaaliyaasha ku jira ee buulasha ku jira waan kuusoo sawiri doonaa markaan burco tago facebook aan kuusoo dhigi doonaa madaxweyne ee garbada burco iyo qasabka burco iyo meel walba ka taagan iyo meel dad somalilandi iyo berigii la qaxay meel la seexiyo la waayey oo meel xeraa ku jirta iyadana jirta oo somalilandia waan soo koroobsanaya waan soo ururinaya wixii somalilandia wixii kale waan kala sheegaya iyo wixii de qaxootiya kale waan iska celinayna mede meel lagu celiya qaxootiga xamarna malahee somayl garan wixii qaxootiyaha xamarana waa in lays la geliyaa oo sharci la siin laakiin aynoo liistamay in lays loo leya maanta waddankooda ragaagsan yahay dee leeda fiya waddankooda loo celiyo wasalaamu calaykum madaxweyne halkaan ka salaamayo madaxweyne somalilan oo dhanna wariyaashana hala baaro chaw.